بسم الله الرحمن الرحيم أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باحترام الوالد والسلامي دمان أصحابتك وحران كافية أكاديمي حمان تالكا ربعين كوسو كتبيو عشركي هاد إن بدن ودسوغي سين Inventory Management System وأن كسمي عشر هوري أنو هاللاي وأما حي Inventory Management System يفائدوينكو أولي هاي Inventory Management System إن لا استعماله sidoo kale waxaan si guud idin tusay systemkii aan sameeyey ee aan ugu talagalay in lagu xisaabsado ama lagula socdo dhaqdhaqaaqa maareynta alaabta oo ah inventory management system. So maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sidii aad adigu ku samaysan lahayd inventory management system kan anigu aan isticmaalayo. Okay. So maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sidii designskaasi ama naqshadaani quruxda badan aad arkaysaan aad adigu ku samaysan lahayd. runtii aad ay u fududahay kaliya waxay u baahan tahay inaad attentionkaaga aan isiiso oo aad aniga ila socoto. Okay. So designka aan rabo inaad idinku samaysataan oo aan maanta idin tusayo sidii loo samayn lahaa waa kuwan. Okay. bal aan aragno sida uu yahay. So halkan waxa ujeedaa waa dashboardkii. So halkan waxa ujeedaa waa barges. So barges da ku dhufto wuxuu keenayaa sheetka bargeska. Okay. So aad ka soo gudub halkan imaa serieskii. halkan waxaa joogtaa sales sheetka ayaa joogtaa. So dashboard ku dhufo so dashboard ku geeyo. So inventory waa kan asan dashboard ka yaali. So marka waxaan rabaa marka inaad designkaasi aad barataan sida aad idinku samaysan lahaydeen. So waxaan soo kicinayaa sheet cusub waxaan idin tusayaa sidii loo samayn lahaa oo maanta casharkan hadafkiisa iyo ujeedka kaliya aan duubay ee tahay inaad adigu barato sida inventory management system designkiisa loo sameeyo. Okay. inagee marka sheetka cusub. Okay, halkan waxa uu jeedaa sheet 1 ayaa ku qoran aan ka tirtiro waxaan qorayaa halkani dashboard. Okay. marka halka ku qoro waxaan imaanayaa halkan ay ku qoran tahay insert then halkan ay ku qoran tahay illustrations ka ku dhufanayaa then waxaan ka dooranayaa halkan ay ku qoran tahay shapes then waxaan dooranayaa shape kan. Okay. rectangle kan. So halkan ayaan ka soo qabanayaa halkan waxaan sameynayaa colorka aan rabo inuu noqdo ayaan halkan ka dooranayaa. Okay. colorada dhan halkan ay ku jiraan mid kale ka dooran kartaa. laakiin anigu inta badan waxaan xiiseeyaa colorka cagaarka. So cagaarkaasaan dooranayaa. Okay. waxaan imaanayaa halkan ay ku qoran tahay home. So waxaan rabaa halkan inaan ku qoro magac. si aan magac ugu qoro waxaan sameynayaa right click ayaan leeyahay. then waxaan leeyahay edit text. So halkan waxaan ku qorayaa oo aad adigu ku qoranaysaa waa your company name. company-ga magaciisa ku qor halkan. Okay. So markaad ku qorto halkan wax kale ma sameynaysid. farta waaweynee halkan waxaa kaloo sameynaysaa Algeria farta ka dhigo. soo kale farta waxa kasta centerka. Okay. so hadaad rabtid inaad sii weynaysid halkaas saas u weyneyn kartaa. so halkan soo qabo control c dheh control v soo dheh halkaad ka hooseyso so halkan waxaad qoraysaa kan tirtir waxaad ku qoraysaa inventory management system. Okay. so intaas markaad samaysid waxay imaanaysaa insert then illustrations mar kale kusoo laabo shapeska imaam halkan rectangle-ka iga soo door. so wax kale ma sameynayay halkan ida kasoo bilaabo. Okay. so halkani waxaan ka sameynayaa halkan waxaan ku qorayaa barges. so home keen fartaan aad u weyneynaya.
halkaas ku dhufo farta aad u weyni kadib okay so intaas markaad samaysid waxaad samaynaysaa control c dhe control v dhe soo qabo halkan hoosteeda soo dhig marka control c dhe control v soo dhig iyadana halkan ka hooseyso soo dhig marka control c dhe control v soo dhig halkan ka hooseyso soo dhig control c dhe control v soo dhig halkan ka hooseyso iyadana soo dhig okay so intaas markaad samaysid halkan waa bargeses halkan qabo tirtir waxaa ku qortaa sales ku qor marka so halkan waxaa ku qoraysaa inventory so halkan waxaa ku qoraysaa suppliers so halkan waxaa ku qoraysaa customers okay so waa samayso ma so marka mid walba waa inaad color u samaysaa marka so halkan imo ay ku qoran tahay fill color okay midda koowaad oo kale colorkee ka dhigaysaa oo kale so aday kaa koodaa colorkaa ka dhigaysid colorkaasaan ka dhigaa kal ku xig ku xigo colorada arta ka dooran kartaa ama ku boodi kartaa daarta colorkaas ka dhig okay so hadda dashboardka wuu ii diyaarsan yahay waxaan imaanayaa halkan ay ku qoran tahay page layoutka halkan grid lineska viewga tigta ka qaad sidoo kale halkan headingisna view tigta ka qaad so aad aragtaan filan sidoo kale intaas markaad samaysa halkan colorska ay ku qoran tahay mujida colorka artaa ka dooran kartaa mujida daarta isaab kuu qurxinaayo nooca arta colorka artaa ka dhigin kartaa مجد حالتك دور مرتا فذيك أقوى ذا مرتا كلر كيكو عجيبي مارت كلر كيكو عجيبي عاد كدور نسا اوكي أسلف أنا سوا اوكي صبرك خاب كان يوسف ميسين داشبورد سو 10 كان maanta intaas ayuu noo eegay so waxaan rabay sida designiska loo sameyn lahaa halkan video inaan ku soo koobo laakiin waqtiga aad u dheeraaday runtii soo suurtagalna ma aha dhammaantood inaan halkan video ku soo koobo so dadkuna isku faham ma aha waan boobsiina haddaan dhaho dad badanaa laga yaabaa inay ifahmi waayaan okay so sidaa awgeed waxaan samayn doonaa mid kasto hal video ayaan ka samayn doonaa designkiisa sidoo kalena sida la isku xirxiraayo ayaa waxaan ka dhigi doonaa hal video haddii Allah bedelo uu ogolaado runtii videoga aad u dheeraanaa ana intaas taasaan diidanaa inuu dheeraado videoga cashirka ku xigay intaan ku kulmi doono waxaan ka tagay asaasi nabadgelyo